madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug axmed ducaale geelle xaf ayaa uga digay dowladda federaalka soomaaliya faragelin uu sheegay inay ku hayso maamulkiisa. Wariyaheenna maryan mire axmed ayaa warkaasi magaalada dhuusamareeb ka soo dirtay. kulan ay maanta ku yeesheen magaalada dhuusamareeb madaxweynaha maamulka galmudug axmed ducaale geelle xaaf madaxa golaha wasiirada galmudug sheekh maxamed shaakir cali xasan gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka galmudug ayaa waxa ay baaq ugu direen dowladda federaalka soomaaliya. waxaa ugu horeyntii goobta ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka galmudug waxa isna dhinaca kale inta uu kulan ku socday ka hadlay madaxa golaha wasiirada dowlad goboleedka galmudug sheekh maxamed shaakir cali xasan isagoo baaq u diray jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya. ugu dambeyntii waxaa kulan ka soo xiray madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug axmed ducaale geelle xaaf. ummadda galmudug waa mid maanta ka bacdi ciidankeeda cududeeda waa ay u diyaar garoobaysaa siday deegaamada yarka ah oo shabaabku ka joogaan uga suuli lahaayeen ayay u diyaar garoobayaan. haddii guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha ku-xigeenku wax tirsanahayaan waa ka tiraynaa waa inay yimaadaan caasimadda galmudug, waa inay yimaadaan, ayadaa lagu dhammaystiraa heshiiska, ayadaa lagu dabaaldegahayaa markii la dhammaystiro, ayadaa martiqaadkeedu ka dhici doonaa, maamulada ku martiqaadi doonaa, iyo madaxweynaha soomaaliya ee hadde hooskii aan harsanaynaya. waxaan rajaynaynaa biidnillaahi alkariim walaalaha hadday wax yar tabanahayaan waa ka tiraynaa insha allahu lkariim. waxaana mar walbaba annaku u tanaasulaynaa shacabkeenna dantiisa unbaan annaku u hagaynaa, taasaan u danaynaynaa midnimadaa u dana, wada socodkaa u dana, wada shaqayntaa u dana, in yacni dan shakhsiyadeed aan ku kala waxaynana laxaashaa lilaah ma jirto. danta shacabkan danteenna ka hormarinaynaa ilaahay idankii. marka biidnillaahi alkariim waxaan aad iyo aad ugu kalsoonahay in shacabka galmudug maanta kadib aysan dhagaysan doonin biidnillaahi yacni hebelaasaasay hebelaasaasay ee howl loo gudbi doono howlaa loo gudbahayaa hadda ka bacdi. waxaan rajada lahaa inaan u sheego walaalahay maaliga cali maxaa xaashi wayaan nimaan idiin rari doona yuusali maxaa la oran jiray nimaan idiin furi doona yuusali idiin rari. meeshaad madaxda ka tihiin waa galmudug, galmudug caasimadeedi waatan, baarlamaankeedii waa joogaa, dowladdeedi waa joogtaa, wasiiradeedi waa joogaan. wixii aad tabanaysaanna sida sheekh shaakir u sheegayna waxaan idinka daaweyn karayna. haddii hawshiinu noqoto sidii 8 bilood ka hor dhacday oo kale, oo yacni markaasna waxay ahayd ahlu sunnayaan la doonin baa dagaalku ahaa, haddana maxaa loo keenay weye dagaalku? waa wax iska cad oo loogyahay. dhibka iyo nacaybka yani diidada la diidaya ahlu sunna inay carada soo gasho weeye dhibaatada jirtaa, wax kale maaha. taasna waa ka gaashaaman doonaa reer galmudug haddaan nahay, walaalaha iyo sida sheekh uu sheegay soo dhowaada, haddaydaa soo dhowaanayna dee waa arrin maaragtay waa nasiib darro, nasiib darrada ka mid tahay.